duqa degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaasona waxa uu ka warbixiyay safar uu dhawaan ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Boosaaso inooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed Boos. Shirkan jaraa'ida uu ku qabtay xarunta dawladda hoose ee degmada Boosaaso, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayuu uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safar uu dhawaan ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo uga qayb galay shir ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo xilliga la bilaabayo dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso oo xilligan burbur baaxad leh uu ka muuqdo. Duqa ayaa marka hore ka waramayay safar uu dhawaan ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weeba mas-uuliyiintii kala duwanaa uu la soo kulmay waxyaabihii ay ka soo wada hadleen. Waxaan u tagay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanayay muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay-adaha UN-ka oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacyaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halka ka soo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacyaasha ku saabsan waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee uu qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caama loo wada xaliyo. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in 2019 qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacyaasha in fulintoodii insha allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqda mid wax ka filo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad magaalada dib ugu soo noqdo. Runaantii waxa weeye isha muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa degmada oo runaantii shaqada degmada sida wanaagsan muddadaas ay u sii socotay. Runaantii iyagana uga mahadcelinayaa. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xilliga la bilaabayo dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso, isagoona shacabka u sheegay in ay sugaan xilliga la dhisayo waddada maadaama muhiimadoodu ay tahay sidii loo heli lahaa waddo tayo leh oo dhaxalgal ah. Laamigu haddeer ma burburin, shalayna ma burburin, laakiin muddo wuu burbursanaa. Waynu ognahay in 30 sano ugu dambeysay uu yahay laami la isticmaalaya. Magaaladuna ay tahay magaalada socodka ugu badan Puntlandba. Runaantii dayac baa ku yimi, dayacaas muddo iska soo jiitamayay. Laamiga waxaan u haynaa lacag fiican insha allahu tacaala oo hata ma dhadhoweyn karta ama shaqada sida loogu talagalay wax looga qaban karo. Waxa keliya oo caqabada nagu ahba waxay tahay dareenka shacabka nooga imaanaya baa wuxuu na tusayaa in shacabku aysan ku qanacsanayn in laamiga loo dhiso sidii laamiyadii hore oo xaafadaha iyo magaalada dhexmartamaheeda mari jiray, magaalada qaaraha kale mari jiray, sidii loo dhisay inaysan shacabku rabin in laamiga loogu dhiso. Rabaan sida hadda casriga ah oo laamiyada loo dhisiyo in loogu dhiso. Taas marka waxaanu sameynay xiriir badan, dadaal badan, waxaan la xiriirnay shirkado badan. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala laamigaas si dhaqsaha badan in lagu bilaabo. Haddii laakiin shacabku aysan sugi karin inta laamiga aan isleenahay laamiga meeshii tayo leh laga soo dhiso, anagu lacagti waa haynaa, berriba waa bilaabi karnaa in qasacadihii iyo daamuurtii inaan isku shubno oo laamigii saarno. Taasna waxaan ka fakarayna wax ka imaan doona berrito, waayo laamigan waa ka isticmaal badan yahay kan xaafadaha, waa ka isticmaal badan yahay laami walba oo magaalada la maro. Ma maraan baabuurta reer Puntland oo keliya, waxa mara dhammaan gaadiidka Soomaaliya u kala gooshooyda. Insha allahu tacaala iyadana waxaan rajeynaynaa sidoo dhaqsaha badan in hawsheedu ay ku soo afjaranto. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso.